Mann und hat ein Kinn und die Hasleka mit A. Und der Jacke so wie ich auch gut vor, jeden Kabul ist Somaliet. Schakal kommt auch da, wo ich mich, die Leo sagen in den waa baxsaday oo ma ku jaagada tuura waa la qabtay marka ilaahay sakaalkaas caafimaad siiyo waxay ka mid tahay khataraha cusub oo lagu soo kordhay in qof inta jaagad soo xirto oo ku dhex tuura dadka uu ka cararo waana wax u baahan in laga qaato feejignaan taas marka ka soo gudbo sidaad ku warqabtaan dowladdu markii ay lahayd soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto zoom waxaa lagu dhisay qiimeyn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni u badan qiimeyntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey waqtina qaadatay lagana wada fadhiistay ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo qiimeyntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan sideedibay u taagan tahay weliba waxaa dheeraada in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay oo sida aad ku warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ku warqabto dhimashadii corona virus oo soo korinayay ay aad iyo aada u soo badatay oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii uu dadka loo badbaadin lahaa waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay taasi waxay nagu sii adkeynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara si khatarta caafimaadku ay u yaraato midda amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofka dadka jaakada tuurayana iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu siihi gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada soomaaliyeed meel hees ugu timaado waayo mas-uuliyad baa na saaran mas-uuliyadda na saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo caruurtiisu welwelo ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay sida waalidku uga welwelo caruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badan dadaala oo u bixinayo ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaa kala bixiso waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyadu saarayn inaysan saa u fiirin inaysan saa u arag oo ay iyagu u arkaan dana ay iyagu leeyihiin oo gaar oo u muuqda inay iyagu raadsadaan hadhowna mas-uuliyadda anaa nagu soo celiyaan sida aad ka warqabtaan bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqda mid looga soo horjeedo bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa dadka mucaaradkana waa soo saari karaa wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku laakiin kulligood waa sharci darro ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo bannaanbax oo dhan waa sharci darro ciddii samaysani hadday ayadaa isxilqaanto maaha dowladdu uma dirin mana ogola gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd waxaa jooga dowladdii waxaa jooga safaaradihii hubka ugu badan baa yaalla mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama ogolaan karo haddii ay dhacayso arrintaasi qiimeyn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amnigoo yaraata iyo qiimeyn kale unbay ku imaan kartaa go-aanku waa sidiisi qodobka kale wuxuu yahay dad waxaa jira isxilqaamay sidaad ka ogtiin baaqi baree ministerka uu soo jeediyey maalinta jimcaha oo uu ku baaqa wada hadla inuu furan yahay cid walba in lala hadlo inay furan tahay cid walba oo wanaagdoona wax kasta laiska afgarto baaqaas baree ministerka uu soo jeediyey sidiisi uu taagan yahay saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena baree ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas-uuliyiin waxay ku jiraan in lays afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan welina waa socota cid albaabkaasi waa furan yahay sida baree ministerka u baaqo u furan yahay waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa see wax lagu toosiyaa ah maahae ma aha wax go-aankii dowladda wax looga bedelaa maaha go-aanka dowladdu go-aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimeyn ama kugu soo dhisa marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaadhsiin karto fariinta ay wada maanta warka hadda aan jeedinayo mudaaharaad uma baahnin mudaaharaad
warbaahinti in aan ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan intaana iga filan warbaahin soo bax inaan sameyno. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jira oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 4 kaamera ay hortaagan, 4 kaamera waxay ku filan yihiin 5 qaaradood wixii fariin oo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyaho loo qabo maanta inaad dad isu keeno oo aan idaa aniga dad isugu ka imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bis aan u baahano, ayagaasaa warki gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladdan oo ka bilaabaya, mas-uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kale dowladda ka tirsanaan ka bilaabaya, isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii fariin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax cabur leera ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aan u mas-uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiye warbaahintan sharafta badan meel walba igaa gaarsiinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasiir waa v o a Cabdiqaadir. Okay, laba su-aal oo weydiiyaa rabaa oo ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga qofka iskarxiya maanta oo jaakada watee fakaday, sidee waa shaake ku cusub dadka Soomaalida? Ma amniga marka laga hadlayo qof jaakad wata uu jaakad tuura kadibna uu baqsado, see ku dhacday xogtaa bal dadka la wadaag? Midda labaad, wasiir mucaarad ku bannaan bixi oo laamiyeen horey u laamiyeen dhibaataa ka dhalatay, ma jirto miya waddo kaleo looga bixi kara xaaladan adag ee dadka Soomaalidu ay adigu walaaqsan yihiin ood haysaan? Waa mahadsan tahay. Horta marka koobaad, ninka jaakada inuu tuuro go-aanka yaraada asaaska isagaa tuuray, laakiin sida noo sheegeen oo kaliiba hadda la taagan yahay waa la soo qabtay waana xiriyay. Taas horta waa taas dowladda mas-uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hortagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii hadda qof ku dharbaaxo, dharbaaxada booliisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxaa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadoodu waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliiska iyo sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaama badan nagana sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ku ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabaddeenna habeen iyo maalin. Idinka warbaahintana waxaa laidinka rabaa waddanka dhismihiisa tiirad ka tihiin muhiim. Waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oo aan dib u celinayn oo bulshadu ku wanaagsan inaad ka shaqaysaan. Haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa, haddaysan taa ka shaqayn wax ka dhinac kale aadaysaa. Waana ku kalsoonnaa 100% warbaahintana saaxiib baan la nahay, dowladduna waa la saaxiib. Waadna ogtihiin barey minister, waana ogtihiin barey minister Roble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta inuu sameeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bannaanbixi. Bannaanbixi dowladdu qiimeyn iyo daraas ay ku dhistay go-aankeeda, go-aankaas wax iska beddel ma jiraan. Haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo, haddii dowladdu ay qiimeyn kale ku noqoto, si kastaba ha ahaato, ama warhadalka ku timaado, ama caafimaadka la qiimeeyo iyo amniga noqoto, waa ka hadli doonaa. Laakiin warku waa warkii hore. Laakiin waxay ka dhashay wadanta Soomaa. Waa Fadumo Cabdiqaadir, Dawson TV. Soo dadku waxaad ku wacyigelinaysaan COVID-19, bannaanbixii aad joojisay sanadkan kasoo gudubna wixii ka dhashay waa dhaqaalay, idinkoo dadka badbaadinaya. Haddana mucaaradku way horkacayaan, dadkan oo bannaanbuxu way ku dhawaaqeen oo sheegeen inay ka dhamaynayaan ka qabsoodoon. Badqabka horta kow adinka laftiina u sheega, bulshada u sheega, war bulshooyin warbaahintii annaga ah, annagaa codkiina qaadayna, annagaa fariintiina qaadayna, dhibaataha abuurina, caafimaadkiina khatarha gelina, amniga khatarha gelinina, walaalayaaloo guryihiina jooga, fariin wixii annaga noo dhiibta idinku madhaca. waxaad sheegtay waxaan la joojiyey wax bannaanbaxaysa mucaaradku waxay sheegeen bannaanbaxdiidaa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 
جدًا كم بالله نزوم على وجلية إذا إنك حتى إيش أمات كي نقاط كان لف كيسه ولا إيش كويس ترى لكن أنا بدي وعي قلنا باودنا ما وجي ما صلح ترى عليك مني واحد ظروفه كان طبعا ما ي أو ما كان كوان وابلا كرت لكن أنا أبو بنام بح مريعة مبان أقول عندنا صعوبة في عندنا لو يا كم بجرب وحنكهرنا إيش أمات كهرنا أما حنا